agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland maxamed ilkacse oo maanta kulan ku qabtay xarunta wasaaraddaasi kulankaasi oo lagaga hadlayay qorshaha shanta sano ee soo socda ee shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha dowladda iyo kuwa raydka ah waxaana kulankaasi ka soo qayb galay badi hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda arrimaha shaqaalaha ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adihii kulankaasi ka soo qayb waxaana hadaladoodii ka mid ahaa siyaasaddana waxa ay muhiim u tahay in la dhammaystira dhalinteena mustaqbalka oo ah waa siyaasaddii carbinta oo dabcan afka qalaad loo yaqaano muxuu ahaa national integration policy siyaasaddani inay dhammaystirnaata oynu garbaha ka wada istaagna waxay keenaysaa in la helo system dad dhalinyartu markay ka soo baxaan jaamacadaha iyo goobahooda waxbarasho xirfadeedba ay ku helaan muddo ay xagga shaqadana ku helaan inay fikir iyo aqoon iyo khibradba ka helaan oo macnuhu ay tahay inay waayo arag iyo aqoon kororsiba wax u dhanka shaqadaaba ka helaan dabcan waxaan filayaa inaan maanta wax badan ka faa'iidi doono intaan halkan wada joogno inaynu wax badanna ku darsan doono siyaasadda dhammaystirkeeda in la helo oo wasaaradda laga caawiyo oo aanu diyaarino dugmadka ama beebarka ama siyaasadda qaran ee lagu waajahayo carbinta shaqe ama shaqaale waxa loo yaqaano oo noqonaysa national internship policy marka national internship policy-gu labunbay ka hadli doontaa wuxuu ka hadlayaa marka ardaydu ay waxbarashada ku jiraan in koorsyada waxbarashada ay qasab noqon doonto xukuumadda ku waajibin doonto in la siiyo tababar ama wax la yihahdo iyo marka uu ardaygu ka soo baxo waxbarashada inuu markaana helo waqti uu ku barto habka shaqada loo qaato habka loo shaqeeyo habka waxay noqonaysaa iswaafajinta wixii theoretically galaaska lagu soo shubay iyo practical wixii xagga shaqada yaalla in lasku waafajiyo gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada maxamed ilkacse isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankani iyo waxa uu daaran yahay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xamse jaamac xuseen awowo star t v hargeysa dowladdu say u qaadanaysaa dadka brifatka say u qaadanayaane magaaasoo dhan siyasada isku celisaa marka halkan waxaan rabaa inaynu arrintaa kii horreeyey muxuu ahaa la taliyaha wasaaradda ee diras soo sameeyey taasoo hay-adooga smaamiha feoko ay nagala shaqaynayeen in aanu idinla wadaagno si wixii ka dhiman ee taliya tusaalaaba lagu kordhiyo kanna wuxuu noqonayaa mid inoo socon doono aanu qaybaha kale kala duwane bulshada hase dowlad ahaan ma garanaysaa ka wada muxuu ahaa kala tusan doono waxaan rabaa arrin halkan inaan yar fahansiiyo tusaale ahaan barnaamijka shalay madaxweynuhu magacaaba ee ah agaasimaha muxuu ahaa barnaamijka shaqo qaran waxa uu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga kulmiye madaxweynaha lagu doortay waxaanu ka mid yahay barnaamijka dhallinyarada lagu jahaynayo oo isaguna noqon doona barnaamijyo kuwan isku wada xidhmi doonaan oo wasaaradda iyada iyo wasaaradda waxbarashada ay u yihiin mataqaanaa iminka guddiga la shaqaynaya maamula waayo dowladdii waa tiim wada shaqaynaya qofba meel buu kaga jiraa oo macnaheedu waxay tahay marka wasaaradda qayb ku leedahay wasaaradda kale iminka wasaaradda waxbarasho naag fadhido kale de iyadii baa xirfadihii iyo mataqaanaa dadkii lasoo saarayay mas-uulka annaguna waxaan mas-uulka nahay sidii loo shaqo geynayay iyo suuqu shaqooyinku baha noocdu siday yihiin sidaasaa labadii isagu xurmeen macnii suuqa nooca shaqooyinka loo baahan yahay xamse jaamac xuseen awowo star t v hargeysa